السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو أحمد محمد أحمد. وحان مقتع كوليج كان تلاح بروفيشنال كوليج. وانتي مانتي وحان تاقنا هاي فينيشن لاينكي ومدو لحبلوت كورسي سو سعتي الحمد لله إلى ما هذه سمانتي إسوك وجودتي. وحان أقول مرسي الله سبحانه وتعالى اللي سي عفمار أم سوق أو هركا سدح بل أما لو بالكورن وحاوا كلي بيرا ميشان كبدوه عن وقاها الله ما جدا وحي تهي iyo kulayskan maanta waa maalin kale oo gudbin ruuxaanti waxaan bartay maadada office skills office skills runti waa maado oo lagu talgalay ardayda computer basic soo qaatay oo wax ka fahamsan oo maadada dhamaysad ah waana lix bilood alxamdulillaah maanta waa maalintii ugu dambeysay oo koorsadii ugu ekeed waan taas ilaahay ku mahadsanayaa ilaah subhanahu wa ta'ala waxaa kale oo ku mahadsan ustaad kayis ah injineer maxamed dere runtii juhdi badan geliyey maadadana waa maada aada muhiim u ah runtii qof walba u baahan waa xirfad badanaa soomaalideena waxaa waa dad iska degdeg badan waxay ku leeyihiin maadadan waa maada sanad ama laba sano loogu talagalay waxaa lagu soo qulaasay waa lix bilood macdaalika ayagana waxay rabaan lixdii bilooda hadda waxay ku leeyihiin saddex bilood laba bilood maadadana maaha maada intaas lagu baran karo maaha waa maada aada muhiim u ah waana xirfad runtii oo advanced ah fasalkan maalinta bilaabayna waxaan ku bilaabnay arday tiro badan maantana waa arday yara ku joognaa maadadii iyada kulul runtii waxaan u baahan tahay dulqaad iyo juhdi badan u baahan tahay marka ilaahay ku mahadsan ilaahay maanta xeerkan soo gaarsiiyey ruuxaantii maalinta imaanay maanta waa laba maalin oo kala duwan alxamdulilah ilaahay ku mahadsan macalinkay ku mahadsan iyo asxaabtii iyo waalidiintii walaalayaa soo garab istaagay oo runtii sabab u ah inaan maanta heerkan soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.